بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان سلامي ولا راه الان تهودا وولاشين رضوان محمد وكسو هذا استوستي لندن حافظة صوت هول ودد ليدي مارغريت مر دويد بان ما انت تاريخ دو واكوبي طبعا بشي نوفمبر 2017 مر دويد بان هو يو تقناني يا هابير هو يو حنوطن الله عافية ان يركدب مر كان هو يو دمين انا كسو بيحي ربنا ايه قبرين الى صوت الشيلي راضي فراح فوتبول onu asxaabna ehelnana hay waxay ugu tiri ridwaanay iyada oo ay la hadal heblaayo kale markaas aan ku dhig maxaa dhacay waxay tiri heblaayo wiilkay abartooda hayd baa la toogtay xalay lady margaret lagu toogtay wali meedkiisa lama qaadin wakaasa walaalayaal caruurteeni meel goob geeri bay noqotay meeshu caruurteeni balaaya u soo baxday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un geeridu waa xaq laakiin waxa laba geeriyooda caruurteeni dad bay nagala hoos baxaya oo u taagan dariiqyada habeen iyo maalin oo caruurteeni intaasay dhibtoonayaan walaalayaal caruurteeni u kacna dhalinyarada inuu kacna caruurteeni farahaynu ka qaadnay wallahi alcadiim caruurta layskuma hawlin waxaa loo baahayaa si qaran in loo fikiro waxaa loo baahayaa in la iskaashado ilaahaynu ka cabsano walaalayaal caruurteeni dad ay garanayaan oo la soomaaliya wadooyinka u taagan caruurta si dhab yar bay dabinka ugu dhacayaan caruurtu dhalinyaradu riski bay ku jiraan wallahi alcadiim haddaad jeelasha booqatana waxay ku leeyihin high schoolka layga soo raacay asxaabta iyo dhalinyaradu way isku wada maran yihiin lama garanayo kii dembiliya kaan lahayn caruurteeni maxaa ka dhiga uun haad hilib weyday caruurteeni miyayna dad lahayn ilaahay ma laga cabsado caruurtu may ragga u kacaan oo haweenka u kacaan oo waxan baas ee lagu mashquulsan yahin iska daayo ilaahay baad ka cabsataan habeen iyo maalin baanu qaylaynaa oo jidhkiina diday habeen iyo maalin baanu hadlaynaa oo inta na soo raacda ama nala hadasha ama shaqada nala qaybsatahay way yar tahay waa hagaage oo yini maxay tartaa wallaahi wax ma tartay ficil baa loo baahan yahay ilaahay baanu ka baryaynaa inuu qalbigeenna adkeeyo dad quwalana inaga dhigo dhalinteennise u madhatay cida u madhatay ma jirto ilmaha la soo sheega waa soomaali ilmaha la xidha dhibaatada dhan way sheegaan kaalay oo dowladda u taga oo ilaahay ka cabsada soomaaliya haddaad islaam tihiin ha ku jirina xidhkee ka soo baxa oo ilaahay ka cabsada assalaamu calaykum.